waxaan saaka idin ku yeelnay xisbi ahaan inaan caddayno mowqifka iyaga ku wajahan arrimihii doorashooyinka iyo heshiiskii laga gaaray maalintii u dambeysay ee madaxtooyada ay ku saxeexeen saddexda xisbi qaran ee madaxweynaha hormuudka ka ahaa oo ay shalayto waxa weeye ku soo daristay in si sahlan oo aan sharci ahayn oo aan hab raac iyo nidaamka sharci waafaqsanayn la yidhaahdo qof baa isu hortaagay oo inan lawyer baa isu hortaagay la yidhaahdo ayaana doonayna inaan ka hadallo mowqifka iyaga horena waxa uu sheegay cabdilqaadir waxaanan sii faahfaahsan uga warramaya arrinta noocaas ugu horrayn waxaa aada wax loogu quslaa oo la yaab leh heshiiskii madaxweynuhu hormuudka ka ahaa ee miiskiisa lagu saxeexay ee saddexdii xisbi qaran gudoomiyaashoodii labadii xisbi qaran ee kale mucaaradku gudoomiyaashoodii ay wax ka saxeexeen yaan qaranka cid u maqnayn ee beesha caalamkuna inugu wehelisay ee markhaatiga ka ahayd inagala shaqaysay in la yidhaahdo inanba looyaraba diidayoo yidhi waa sharci darro oo madaxweynaha iyo intaasoo dhan waxay isku raacda waa sharci darro oo waxaad loola yaabo oo lagu qoslo wuxuu odhan karaa hadda ma diidayno wuxuu odhan karaa aragtidiisa sharci buu sheegi karaa looyar ahaan ama sharci yaqaan ahaan qofka sharci yaqaankii aragtidiisa sharci buu sheegi karaa laakiinse heshiiska oo nuxurkiisu ahaa in golaha la horgeeyo golahuna ama diido ama yeelo sida heshiiska ku qoran ama ansixiyo ama u diido waxa keliyahoo wax ka bedeli karayo diidi karayay heshiiska ama buri karayay ama laali karayay diidmada goluhu diido xisbiyada mucaaradka aanu ka midka nahay way ugu tala galeen hadduu goluhu diido qodob ka midana weeye hadduu goluhu diido in sidiisii hore loogu dhaqmo hadduu ogolaadana in sagaal laga dhigo marka waxaa muuqata xukuumaddii kulmiye ee madaxweynaheedii saxeexay iyo xisbigeedii oo de spiikarku uu ahaa goobjoog inay si indhala-aana heshiiskii u buriyeen maadaama ay buriyeen oo ay ka hor yimaadeen qodobadii heshiiska oo aana sidiisii u raacin annaguna mowqifka waddani waxa weeye waanu ka baxnayo heshiiskaasu nama qabto waxa weeye waanu ka baxnay laga bilaabo maanta heshiiskaasu uma xidhnin waxaase aanu ogolah haddii miiska wadahadalka la isugu yimaado hawshii dib loo wadi doono haddii hawshii dib loo wadi doono oo ay ka noqdaan qaladkooda ama garwaaqsadaan oo la yidhaahdo aynu wadno oo ay nala arkaan oo ay madaxda kale aanay ay beri ka tahay annagu waxaanu tuunsanay in iyagu dabada ka riixayaan haddayse beri ka noqdaan oo yidhaahdaan waar waanu idinkala niyad baanu waanu u niyadsannahay in heshiiskii la sii wado annaguna wixii qaranku ku heshiiyo ama maslaxadda ummadda ka gacan taaganmay laakiinse mowqifka iyagu waa kaan soo sheegay maxaanu uga tagna dadka qaar baa laga yaabaa inay fikrad qaldan iska dhaadhiciyaan oo shalayba waxaan arkayay rag le waxay ahayd in haddii la diiday haddii la yeelo war cidda laga hadlayay haddii la diiday haddii la yeelo golahay ahayd inan ma aha inan intuu isa soo taago waxay xisbiyadu ku heshiiyeen ee madaxweynuhu saxeexay ee 22-ka baarlamaanka xubnihiisa saxeexeen ee mooshinka sharciga mashruuc sharci baa layaa markuu stage ka marayo inan ma diidi kara talu ka dhiiban karaa inan ma diidi kara mana dadafin karo mana laali karo sharci yaqaani waxaanu inan kula taliyaa gudoomiyaha gudoomiyaha hadduu sharciga kala taliyo isagu go-aanu wax ku diiday wax ku yeelo ma laha marka waxaan arkayay ragii qaarkii oo u dhigaya golihii hadduu diiday de waa in 7 laga dhigaa 7 haddii laga dhigo way sahlanaan lahayd haddii goluhu diido annagaa markaa ku khasban inaanu heshiiska raacno laakiinse adeer golihii lama horgeyn waxaase iga muuqataa wadaadaa bere murmayo markaase waxay ahayd waxaa sharci baa lagu murmo oo kadib wadaadadu isku qabta sharcigo mid baa wuxuu yidhi waa salliga nebigaa diidanta hadda salliga ba laysuma hayo wuxuu isla soo taagay un salliga nebigaa diidanta adeer heshiiskii wuu buray oo heshiiskii waa la laalay baan leeyahay adigaa buriyey waxay ka dhigantay un salliga nebigaa diidanta heshiiskii adigaa buriyey ee bareer haddaad burisay haddaad burisay oo ka baxday
أو كلمت بدو بعدي وليبا واحد عضينه قالها كلمية إنه مشورتي ليه والطريق هو فرهاي وجوسه لنا يعني أنا بعنوم بريرنا ضد ضدنا نلا يا بناء لهن محادو جيسين أو أكبر شيء وها إن هالشيء كلا عضي عطك وين قعد بدنا إنه كلمية قالها أغلبية بكويس قولي أغلبية كويس تين تكب بيران حل دبانا دي وعضي إن طريق هذا شيء وأن شرع المال لك جو إنه كلمية وبريرة وأياندر وحملة نوار كلمية دولة نمد آمن وار شرع آمن وار قلياش عدكو ذا آمن وار مدحوينها جسحيس آمن قط بده هشيسك أيا نسينا يينا نكبحنا هديعي هدي أي بريء أنا عضينينا إني بريء وحياه وهشيسك كقرا إن أولاً بلا قوض الشقيه وصدح ذا حسبي أي قوض الشقيان شن يطبن حمنوذن قد أنو كمدها أي لوقون دي واللقوه الشي إني كالشقيان كل مية كمسوحة دين بارلمان كان روغو ميمن فردي كلينا نوغو ميمن لكيس أعدوان وذا فردين إلا إيا شاليتو إلا إيا مالنتي وان وذا فردون كوض الشقيني واحن نعكتكو بادي دون كل مية إنا نراهن واركالي نقل الشقيه annagu keegayna niyad samida iyo danta guud ee maslaxada ummada gudoomiyaha ugu tagay madaxweynaha ku xigeenka gurigiisa oo weydiyay wali waan suugayna wali noomu iman shalay uun bay lagu warhelay inaan baa yiri waxba kama jiraan wixii intaas ku heshiisay waxa iyaduna tusinaysa inay heshiiska gacan bidixayeen oo kulmiye ka baxay qodob kamida ba tilmaamay in si siman أي أصححان حل دبان هذا صدق هذا درف أعد حبين بيكل حي مر كان أول اللي يسقوا حبين تيدين ملفك بيغير دينه قيبك أو صحيح كل مية لبنان ويسكود نوقي ميسي ما دحبنان مو يعني كل مية ما دحدي سنة نوما إيمان حل دباننا أبابلنا ونوكينا وليه بليه بليه بيدلس عحينا وهاي هذي نتضوح بنوضو ويران نوكينا كابي توم بوكو أنسحي لكن سوى حل يسقوا قالوا به شيء كبرا ويران كابي توم به إنه تضوح حبنود لحبنود لا بد حبنود إسكود نوجي ميمو يعني وأنا كو أمان إنه فنتي إنه دنت قرنك حيريه يضو حس بيجي أي حلد بعند ذو دي نوجي رادين مركن الله هذا لي حس بيجي نما أمرين بيلو يعني ركوا حنو لنا قطب كاسنا هشيس كو كم ده هي جاتبي كسد حضوحها مرك هشيس ك لجيو حدنا إن لجوا ذا الشقيو مال مرنتها هشيس أما إحدى بعندو كديدة يعني ما كويلية، تحسون ما دعي، أركب الحمد لله إنها هي، ما دامه أنا يعني كشقينين أو نجلا شقينين أو سيدي هشيس كوها أنا كل مية فلينين، ما دامه أنا راعين بروسيجر كي أما النظام كي هشيس كوها، ما دامه أي قيب كهاي، أي قيب كهاي، أرنت تند عضيو. ده يدو آنو قوليه ديدين قوليه نو آنو وقتي سي قاعدين قولو هدو فصح شرعيه قلو مشكلة ماها قولو وقتي سي قدومي وحنو شغينو صدح لاتك بيش فصح وكوغيه فصح لسوق ديمي وان وقتي سي آهين ايه قدومي وقلي حسبه ايه وقلي فصح قلي قوليه مركا ده تاسونا واحد موقتا اني قيف كاهاي اني هشيسك وحوهي كبحانو بريان هدي ده يكبر حينو بريان أنا كبرنا، وحنو لين وار دورة شدي، دورة شدي هدا ديا رتهين، نكلا ودري دورة شدوني ما يو إلا ما ننتي وحنو لتاعني دورة شانو دورينا ميس كانو تاعن هاي، وحنو لين وحكدة جي نكاون لسلك النبي جديد أنت، ورادر مدي دنيني، شيء دورة شدي مدي دنا ودنيه ميس كا كعلايا، هدا أنا دورة شدي دنين محاط قال هاد مشورتي أو قطعي أو قبقيسا، أو يمويني أو قعدين وين. ayuu go'o leen weeydi ayuu ga shaqeyn weeydi marka waxaan ku soo ururinaya wadana mowqifkiisu ka aan idii sheegay weeye waxa uu kala shaqeynaya cid walba oo wada in dariiqi doorashada qodaxda laga xaado oo la diyaariyo wuxuu kala shaqeynaya wadani diyaar buu yahay uu kala shaqeynaya doorasho minitkii la qabta daqiiqadii la qabta hadii liberal la qabanaya doorashu diyaar u yahay laakiin si dewaniga soo sheegay heshiiskii أحيد عقبتي هو تاجنا يهمني لجوه ده هدلي وواحد ديدي كل مية ديدي المركز هرنا
qardajay ha qardajay xiisi bay mareen oo iyadoo sahlanay daacwadii wadani soo gudbiyay ee toddoba xubnood ee commissionka ay kaga ku eedeeyeen iyadoo ku filayd in gudi loo saaro oo maalinta labaadba gudoomiyuhu markuu gudiga magacaabo maalinta labaadba gudigu oran kari lahayd gar bay leeyna ma garma laha wadanina hadii leeyahay gar uma laha wadada iska mari laha ayaa maalinta horena waxa la maray dariiq aan sax ahayn oo ahaa waanu abaal marinayna waad maxaad abaal marinaysaa waxa xakiinkiina u dhaxeeyay maxaa tuunka ugu abuureysa tuunka ninka xakiinka waa la eedeyn karaa oo cid way tuumi kartaa adiguse maxaad maragga ugu furaysaa tuunka maalintii horena dariiqa waqtiga dheer qaatay iyagaa sabab u ahaa oo lagaba yaabo inay beri ahaayeen komishinkii lagaba yaabo haddii waxba ku caddaan waayaan wax hadda wadani ku khasbaa inay leedahay waa beri haddii waxba ku caddaan waayaan guddi dhexe ay tidhaahdo waa beri marka iyagiina baraadoodii iyo waxa weeye inaanay dhibaato geysan iyagaa madmadow geliyey waqtigaa dheer way lumiyeen maantana iyadoo dariiqii sahlanaa kaa yahay ayay qardajeexa mareen waxaan leenahay kurmiyo qardajeexa kasoo noqo wadada amaatinta.